wasiir ka tirsan xukuumadda Puntland oo ay weheliyaan gudoomiyaha degmada Boosaaso iyo taliyaha saliga dekedda Boosaaso ayaa kormeer kala duwan ku bixiyay gudaha dekedda Boosaaso oo maanta si rasmi ah u furmatay shaqadii rasmiga ahayd kadib muddo 3 bari oo ay xirneyd mas'uuliyiinta ayaa mid mid u booqday dekedda gaadiidku soo xirtay waxayna la kulmeen dadka halkaasi ka shaqeynaya intaasii kadib mas'uuliyiinta oo shir jiraad ku qabtay gudaha wasaaradda dekedaha waxa ay sheegeen in si rasmi ah u furmatay dekedda magaalada Boosaaso iyo guud ahaan suuqyada kala duwan ee magaalada mas'uuliyiinta halkaasi ka hadlay waxa ka mid ahaa wasiir ku xigeenka wasaaradda dekedaha Yasiin Cartan iyo duqa degmada Boosaaso Adqani Axmed Ismaaciil waxaan hadda joognaa dekedda Boosaaso dekedda waa furan tahay si caadi ah u shaqeynaysa maraakiibta baa ku soo xiratay saaka dooniyi baa ku soo xirmay xamaaligii oo runtii iyo dadkii xoogsatada ahaa oo dhibanaa baa saaka farxay oo shaqeynaya xoolii baa degaya runtii waxa weeye wax maartay lagu farxaa maanta meesha yaal waxaan leenahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay shaqadu waa socotaa magaaladu waa nabad waa la faraxsan yahay waxaan leenahay Boosaaso waa nabad dadkii ka barakacay oo awal markii maqnaana waxaan ugu baaqaynaa inay soo noqdaaniin waxa halka joogta madax wasiiro uu soo diray madaxweynuhu oo runtii shaqo badan ka haya meeshan oo dadkii barakacay iyo xaqiiqda u xil saaray madaxweynuhu soo xil saaray runtii iyaguna shaqo badan oo ballaaran bay ka hayaan meesha ilaa ay shalay intay soo marayeenna way hayeen ummaddii la marhabaabinayay ee reer Puntland ee beenta loo sheegayay oo ahayd dowladdu nabad ma rabto dowladdu nabad bay rabtaa madaxweynuhu uu caddeeyey annaguna waa sii caddeynaynaa magaalada Boosaaso way degan tahay hadda waxaan joognaa dekedda Boosaaso waxaa ka bilaabmay shaqooyinkeeda caadiga ahayd waxaa soo xirtay maraakiibtii iyo doonyihii waxaa dhex jooga ganacsatadii waxaa dhex jooga xamaaligii waxaa dhex jooga gaadiidkii dhammaan shaqooyinku waxay u socdaan sidii caadiga ahayd suuqyada magaalada Boosaaso dhammaan waa furan yihiin wayna shaqeynayaan sidooda caadiga ahayd dhammaanba waxaan u mahadcelinayaa intii howlaha ka qayb qaadatay intii wax ka qabatay waxaan ugu baaqayaa ganacsatada iyo dadka muxsiniinta ah in loo gargaaro dadkii ka baxay magaalada shamaqaad qaadi jaamac warbaahin dowladda Puntland Boosaaso